maanta oo ay bisha tahay 7-kii Oktoobar sanadka 2022-ka anigoo gudanaya waajibka dastuuriga qodobkiisa 15-aad firqadiisa koowaad matalayana wasaaradda maaliyadda waxaan hor keenay golaha wasiirada miisaaniyadda sanadka soo socda 2023-ka miisaaniyadda waxaa saameyn ku leh duruufo fara badan oo ka jira caalamka iyo kuwa gobolka ku kooban iyo kuwa inaka inoo gaarabo. Waxay miisaaniyaddu ka badan tahay miisaaniyaddii kal hore golahan laga ansixiyey 500% ay ka badan tahay, waa miisaaniyadda dowladda dhexe. Laakiin marka lagu daro miisaaniyadaha dowladda hoose iyo miisaaniyadaha hay'adaha madaxa bannaan iyo mashaariicda laynaga caawiyo, waxay noqonaysaa miisaaniyaddaasi waxay ka badnaanaysaa miisaaniyaddii kal hore 4%. Xagga kharashka, waxaynu mudnaanta siinay sanadkan miisaaniyadda cusub amniga sidii awalba caada inoo ahaan jirtay, waxay noo raaca doorashooyinka, ayaa noo raaca biyaha, deegaanka, wax soo saarka, ictiraafka iyo waxbarashada. Intuba mudnaantooda ayaa laga siiyey miisaaniyaddii. Haddaan wax yar ka idhaahdo arrinka doorashooyinka iyo miisaaniyadda loogu talagalay, sanadkan miisaaniyadda waxaa ku jira doorashooyinka 5 milyan baa ku jira dollar. Sanadka soo socdana waxaan u qoondeynay u gelinay 10 milyan baan u qoondeynay, waa 15 milyankaasi. Aanu doonayno inaanu ku kafar garayno amba ku qarash garayno amba inay naga daboolaan doorashooyinka xisaabta iyo doorashada madaxweynaha. Laakiin dee 15 inaguma fila tii isku sidkanayd ee kal hore waxay nagaga baxay qiyaastii kharash aan ka yareen 20 milyan. Wixii markaa baaqiyay naga soo raacay doorashooyinka aynu qoondeysanaynba qorshaysanay sanadka soo socda, waxaynu marti oganahay saaxiibadeenna markii hore bay naga caawin jiray arrimaha dimuqraadiyadda, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waxaan aad ugu kalsoonahay siday Somaliland uga soo baxday kaalinteedii arrinka ku saabsan dimuqraadiyadda in hay-adaha caalamkan uga soo bixi doonaan amaasin. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها